ما دام aad ugu aad meeshii ama joogtid ama aad nooga dhowday maxaa ka jira ayagu wax kala ma garanayaan inay jabhad ay conflict ay ka dhex abuuraan marka dad bay soo recruit gareeyeen badan oo taas waa loogyahay dhinaca cabdijanan iyo dad kale oo aan hadda saas u gargaranayn adigu laakiin dad badan baa jira dhinacaana axmed madoobana hadda waa tiila lahaa waxay lasoo hadleen kuwii artimist miya maqaan iyo ciidamadii kenya marka arrintaa maxaa ka jira maxaa kala socota maxaa ka maqasha arrintaa waan maqlay way jirtaa in ciidamo hadda ka hor la keenay iyo kuwa hadda la doonayo in la keeno iyo in amisom la leeyahay airborka idinku ammaankiisa la wareega oo maxaa ku yidhaahdaa saameynta jubbaland airborka hala yareeya ama meesha laga saara arrimahaasoo dhan way jiraan haddaad xasuusataan markii dowladii hore ee xasan maamulkiisii hore waxaa jirtay inuu soo diray wasiiro oo uu soo diray nin la yihahdo bariir ali magaalada dhexdeeda dagaal ka dhacay markaasna jubbaland ma uu aqoonsanayn boqolku dagaalka kula jiray wasiiro uu ka mid yahay wasiirkii gaashaandhigga oo xilligaas iyo kuwo kale istaylkii mid la mida ayay doonayaan laakiin iskadii waagaas maamulku waa cusbaayo hadda ma suurogelayso inay sidaas kale wax u dhacaan arayahayd midlan inta tigaaray ahay marka waxa waaye same like this laba entity oo kala duwanay ahaan lahay hadduu firdhiyo saxiixi lahaa waxay ahaan lahayd khalad dastuuri ah iyo khalad istraatiijig ah oo asaga si gaara u galay laakiin puntland waxba uma dhimi lahayn arrintaas haddana waxyaabaha guddiyada meesha joogaayo puntland bay wax u dhibaysaa kuma dhihin doctora puntland orta fiiri puntland bay wax u dhibaysaa kuma dhihin aniga fiiriya aniga puntland ba kama hadlin waxaan ku dhahay su-aasheeda waxay tahay ma saxiixi lahaa hadduu saxiixo oo aysaa tahay dadka reer ssc ma ugu dulqaadan lahayn ilaa mandatekiisu ka dhammaanayo because aniga labaa ii kala baxsan hadda xasan sheekh mandate buu haystaa soo maa gacmahana waa lagu dhegan yahay intaa waa la mucaaradayaa wixii khalada waxaa la leeyahay waa khalad wixii saxana waxaa la leeyahay waa sax qofku mandate buu haystaa macnaheedu ma ahan yacni waa dabar la-ayo wuxuu rabuu samayn karaa maaha may fahanta mandateka wixii saxa unbaa lagu adeecayaa ee wixii ka soo horkajeeda mandateka laftigiisa waa laga qabanaya soo maa soo su-aasha marka waxay imaanaysaa hadday tahay yes inuu saxiixo dee miyaysan ka hor imaanayn wixii loo doortay hadda waxa aan analyse garaynayno ama aan falanqaynayno ma aha wax dhacay firi hadda guddi baa tegey ee wasiir ku-xigeen baa laascaano tegey exactly wuu tegey waxa ka soo baxay waxa ay ku wada hadleen asa iyo maamulka ma naqaano we don't know haddaananba garanaynin inuu firdhiye aqbali doono iyo inuuna aqbali doonin right now aana aqoonin marka madasha hadduu ka qayb geli lahaa inuu aqbali lahaa inuu diidi lahaa we don't know that hadda marka waxaan ku samayn doonaa wuxuu hadda asi iyo wasiir ku-xigeenka ee dastuurka waxa ay hadda ku wada hadlaan iyo inuu fardhiyo soo dhoweeyo iyo warmurtiyeedka iyo communikega halkaa ka soo baxo ban fiirin doonaa halkaasaan analyse ka saari doonaa marka waxa waaye qayb kama sii hadli karo waa maxsanta walaal runtii waad ogeyd xilligii maxamed cabdullahi farmaajo in ciidanka ethoobiya la yiri inay la wareegaan meesha marka adanaha qabad ay kala kulmeen garoonka qabsan waayeen isla taybi kale sidiibaa maaragtay muuqata marka waxaan rajaynaynaa meeshaas inaysan deegaankaas qalalaasana ka dhicin nidaamka doorashadu axmed waxaa la yidhi islaamku wuxuu isticmaalaa wax la yidhaahdo almasaalix walmafaasid shayga dhiba hadduu xun yahay hadduu fiican yahaba masaalix oo masaalixda caamka iyo dhibaatada caamka oo ka imaanaysa laysbarbar dhigaya hadday masaalixdu badan tahay masaalixdaa la qaadanaya si kastoo u qalloocan yahay innaga meeshaas nidaam baa ka jira dadku heshiis ku yihiin wax unbaa dhaqaaqaya mashiin dowladnima iyadoo la saxaya waxaa lagu dulsixi karaa nidaamka iyo dastuurka iyo muxuu ahaa wadajirka iyo wadahadalka lagu sixi karaa maahan waxbaan xoogayaa iyo waxbaan waxaysanaya xasan haduu tabar uu maamulku maquul yahay waxaan u malaynayaa lafta garen igala hadal ma dhaheen intuu safiir waddan kala waco ihaanada iyo lalabada wax maaragta aad looga yaxya xawa waddanku xukumay buu maamul goboleed nin madax ka asaga hoos taga wuxuu dhahay safiir waddan kale igala hadal waddan kalena intaa u safru wuxuu dhahay axmed madoobe igala hadla intuu kenya u tegay oo weliba lagu yiri madax banaanidiin inaan faragelino ceebbay nagu tahay hadda adinkii ethoobiya waxaad ku kala cabanaysaa waxa weye madax banaanidii soomaaliya in lagu xadgudbay marka nio marka waxaa moodaa waxyaabo inay maaragtay ka wareertay qof weesa la-aan salaad ma ansaxdo marka waxaa moodaa in darbiga madaxa xilliga lagu soo dhufan lahay dhowdahay anigu qof hebel iyo qabiil iyo deegaan midna uma nicbe ilaahay baan ma ogtahay runta ku raaligelinaya laakiin waxa socda oo madaxda dowladda federaalka soomaaliya ay waddo maaha wax soomaaliya u adeegaya danaheeda u adeegaya maahan madaxweynuhu haddii uu dan u adeegayo waxa meesha ka muuqata waxay tahay
مالي كيوت هو كبل على حوايد كوكو ترى يا صنط بعد كوكو ترى هذا وحايد كوكو ترى يا بزيت تاعي سو أسوي تنو ليه بوتلاند جو إد إيه ما أنت كقرصون تاعي أوريل بوتلاند هبرت على قد أوب مركنك إسكن مدعي وما على نكرة تونكو كوسيت هذا كوت على مركن كان حقيق ووركيسة هي كمان ربع عموي مركن أنت صدق وجود بومدي كلا أحد أرنتي كلا أحد وهذا جوب الآن إنه أنا حوار الرقوق هذا يو ومعنا أمسون الدولة الفدرالية كل حريرتي إلى قاعدة برايم مينستر كإنه كدوق اسمه أو أمني إيربورك إلو لوريان أيكو أمر الدولة الفدرالية كأمسان أمسون معنا هو كجابسة تحدين عن كهذا الأيام كرو كنا لاسا ديكرو إن لا بد أن نسكت له أول إصدقاله أرنت معناها رجوز على الله دراي معناها إنه تجو أو أبواب الكسر إذا ما كرو الله خر الله صد دراي أو معناها له جبل لام بك عاونين قرشاس قرش دربوها مرك أرنت تاس أو معناها الله وهر تيجي دور شيء جبل لاس ميزته تاسنو حقيق مرك أمسون ولي وديد أنت إن ربك رجيو ما أنت يبلو يحكي سبحان هذا والله أركي يا معناها إن قلالات اللي يريده أو أرنت لو فرانك عسين وصل معناها دورة شيء يقوله كلام معناها ويسجلنا معناها على بعض السنة ديبلور يقو واتونا كي أو متجو كعد صدي أو معناها توفتي هي كصدي كسبعية تجين إن أحمد ولا قاتل إنه ماشي معناها جوجو دورة شيء ده عن إنه فهمين فقال الله صدرني أحمد وبيهين إسكو حيب محبوب إيه كبديهين سياسيين تمعناها نود إستانك سجيد معناها كينيا أنت أحد عبد الكريم أو كان ليس إن دارت سؤال جرتاي أو ما أنت يشلي معناها كل ما دق دق أحمد أبي يقول هي إذا ما ذي معناها أدب معناها سرد هو صعصبون عطي مرك حسن والو يقاني يعني كودين في صدح وطن صدح كول بان ورسكر كل درنا وموف كي أدونك وستو بتصنع إن وصل مال عقل الواي كإمانة واسكا واسكا جرانسا أدي مامل كودنا واقتاي وحاوي كودين توكالي نقونا كمالات ما يا ورسن قلي بان كان لي ورسن قلي بان كان لي ما يا مرموك هذي كير بانتين لقد رجع واحد اللي يري إن كالي نيك اللي يرادو إن تي لوير دور نورشة كبعي سيدي أورشي قدرميه با واحد اللي يركالي waxa uu kala qaybisan saddex warsangali balo waxa uga soo tagtaan waxaan ka shaqeeyay raadin general kutir leeyahaydo warni weyn baanay wax xasan ay ugu deeyay isagu cashadu kasoo daahay cashadii uu kasoo daahay marka baastadii la sheegayo al jazeera inay weena soo cuntaan u maleeyay baasta ما حال بن آدم وحكى الله بطلان بل قل مذوق فيري بل هرشة للفيري قول كمذوق انت كدقين اياغا يقول قدود وحاكليا settlement يو concentration اللي هذا بن آدم وكنو لي ودنكا يكونو لي بلها مجرتين يوم مرحان مركا ان مسؤورون كهنا سببتا ايكو ارديان one person يو one vote وحي اوغادين اني سدول لحين وحي اوغادين انا لغد دقامو بدين يحي وحي اوغادين إنه خيرات كدلك ما دام دلك أنا خيرات بيلاداي وحلسكوها يستوى نول يا خيرات ماها نمبرز أوكي نول كانوا حكتشر معدن وحكتشر الشدال ونول كحولها لقو تلقى لقو نقلا ونول كبريت بير لقى سمين لا وحوي هذين نول ما هيستان 70% of the land وحوي ونول داروضة 80% of the ocean وحكونوا الحياةها وداروضة مركي أنت سيفهمين بهذا حكتشر 1 person 1 vote
maadaama concentration kooda ay meeshii ku nool yihiin waa only inta xamar banaadir ka hareersan waxa ka hareersan inay ku nool yihiin inay waxa weeyaan domination ku sameeyaan dhulkan kale aysan cag dhigi karin wala madaxweynahooda ma iman karo siyaasiinta ma iman karo dadka ayaga ka soo jeedo qabiilahooda ma iman karaan waxba kama noqon karo haddii baa hadda hadhay wax dhahay Puntland way baabade waxa soo qabataan siyaasiinta iyo xamar ku hordiyo anuu sharaf bay tahay hadaan Puntland ahay nin ka soo jeedo oo beesha hadaanahay daarood oo ma jirteena inuu qof Puntlander ah xamar joogo idin taliyo qabiil qabiil soo gashan dufu tuulis ku dhahay barkaas adoo ku dhahay haduu daarood ku qabiil ahaan kama sheekeeye anigu asaga bay la soo doontay Zemba ugu soo ugu mataqana ugu soo madax ii galiyay laakiin asaba qabiil ka 67 iyo gruupkiisa iyo waa Xasan Sheekh weey waxaan qabiil hanba kama sheekeyaan markay yiraahdaan ka 67 tuu dhaarto walaahi walaahi ee futuulus dhan waa tirtirina adigana waxa tiraahda waxba ma dhiraahdaan tuu waxa saasnaa ana waxa isku haysana le ee waa saas ba moqt hadda kullay hal waxaan qiranaya kaamil soo dhawey abdullah soo dhawey ma isku hal mar gel jira hal waxaan qiranaya dad sharaf leh oo kala hayo sheekadaani isku hayo sugan dhameeya habkii 67 ma ahay waxa wax ka hadlooyey hal waxaan qiranaya anuu waxaan fahmi lahay Xasan Sheekh muxuu obsessed ugu yahay 1+1 vote haddii meesha xumaanayso sheekadii xumaatay oo qof kasta ka soo horjeeda hadda aski joojiyo dibha u gadaal ha u dhigo madaxweynaha ku xigo taas asu B1+1 vote asa hadda military hadda soo iyo economic hadda soo which is a good thing actually inuu hadda 1+1 vote ku ordo ma ahaado anyways meesha dibba ka keenay hadda soo tan kulaha qabuuraha aqoto haye dadku saakinta meelaha shanti townska degan yihiin ha burburiyo caruurta markii iskuulka yimaadaan sidii settlerskii joogay meesha Israel masaajidada masaajidka adaa bay yiri uu dumin karaa 1500 sano jidid marka qudirsaa soo dhawow iyo kaamil waa iska sheekaysanaynay macnaha maamay diyaarad ma jirtee waa warniyaho anigu nimankan hadda nimankan aad hadda aad galaysid dadka haba kala reebin abasiiniya anaa xoreeyey last name kaga meel kasta ku qoran anigu waan ogaadinayo wax kuwaan arkay maanta wad gudbiirsaya habeen dhaweyd say u lahaayeen xabashaatiin maca eritreyaankii way ku tufeen moqta dadka way iska maagaan moqta marka anaa u sheegay eritreyaanka waxaan ku yiri general fulan fulan oo 30 sano meeshuu joogay meeshii ka dagaalamay magaranaysaa ha gudbiirsa buu ahaa waa ninkii dhameeyey yaa waa ninkii kaliya oo general ah waqooda kaliyo Ethiopia xitaa dergiga marka uu dhifteen marka imika ma waxa xitaa shisheeyay baad nabaraysa miya imika shisheey hore idinka maagay idinka ma idinka dhowr iyo kamidkeed kamid ah caayay waxay caayeen Cabdulqaadir waxay yiraahdeen sideebaad ugu macaadi waxay yiraahdeen waxay u caayeen mataqaana sideebaad af warga ugu noqon kartaa balka war saad mucaarad ugu noqon kartaa war war reer aan dhaqan lahayn anigu iyo dadka waqooyiga degan waaba kala dhaqan yihiin banaaga isaaq ba ugu roon isaaq istamaro kala gaadla ilaadeen xataa nu Soomaalnimadu uma ogoli nafarkan ku fanaa hadda wuxuu ku leeyahay nafar qani weyn ba isku keen waxaan anagu kureemadu banaa waa isku dilna dhunta koormku soo buuxiya neel maadariyaan Soomaalida meel ku meel yidina tii kala ma koormku buuxiya okay Soomaaliya maxaa laan dheer lagu noqdo Soomaali baa laan dheer lagu noqdo ee degmooyin ee deegaamo ina leedahay ee dadada nambarka 7 iyo Samaroon waxa sheegtaba gobolka awdare degan 18 gobol ee nambarka 7 ee gobolka ayaa kan anagu la intayn degan ku fano markii adigu may wax ku sheegaynaa sidii galba nuuntii soo dhan isku raacnay tan kale wax kala jiraa inaa ogeyn ninkaan galjiro galjiro wax yar u gaadi or galjiro ma inta kale naaya waan si way u baxayaa ninkaan halda saay waxaad u sheegtaa diri waa horta inta ma jiraad anuu waa badhmayn lahayn laakiin bay khald baan waxa soo dhaxgalay ninna waa iga soo dhaxgalay qofkii saddexaad baad ugu noqonaysaa moqta ana rank soo dhaxgalay marka ninkaan dadku waxay u qabaan in uusan u baahneen dad taageero iyo sumcadiisa uusan dan kale ahayn dadku u qabaan totally waxaas adduunka yani aqliga wax gali kara maahan ninkan coalition kan uu la galay
هير دتك تاجرياش على أركتين وقدرن هبكوا معه أحد وقصور جيدين قاربنا واهلين ويعني أنتان ريركا رير لبا رير باميشا يعني حافظي إذا كنت قلنا ريرنا بناكي بكتشوغين ريرنا وقصور جيدين وقفكي ورامبا قرانا إياه والله سعودو فامي كرا إلى إتوبيا إلى كينيا أنتاني وحيا هاي مركا وحو تايمين كيساعة جائبة استوكي سي وحو تريركا وحو سمي وقتي ذا بيست تايم تاسنا ها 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 كدي من النظام حسبي أنت الله سميع قلاد قلاد ديجان لقبته ولسه ويش ديجان كدور شو هذا ما كان لقبتنا كدي حسبي قصو وينكرايو كدي من وحوي يدور شو هذا نحط هذا تبلعن إنه قطر تنسيه وما ملوي أوكي مجرتين هنا دقن شو هذا اليوم واحد مجرتين صاحب واحد يسوع الله فيري وحرب أنا بوش ران نمك قبيل بوك هذلي أذقه ماشا تدبك النادني ورادني وليبا وليبا هو سي ومقعبي وحوي تيغان اه رب الله خلق رير خوقرتي وها خير كي وها دمرتي لأيري كادان كودا ميت وحكا اللي طورشدي بلان كدعضي براكتك اللكشن كلا قغبتي بلان هي رسل تيغي كاسو بحي بكهدي اوكي مركا وحان رحي ساوتا نسو غادو حي وحان رحي تي سلطان كا تدبع حرف الله رب الله وحقر صون معه طبا لشقين شري أصحابه هاين وعاد وليبا حمرنا معارض كودا هاين خاتم اللفتر كيدو كودا توفي شرين مركا arinta uu ma ka lahayn dadkan ninkan isagoo inaga inala joogay ugu dambeeyay dadkii buu baafinaya la shaqeeyay ninkii laakiin bulan kama hadlayna daarado dhan buu ka hadlay way adiga bulan kama yaraano aa bulan ugu feen gareenaysa ninkan daarado dhan buu ka hadlay bay baan meshada haddii uu san wax kale uga baahan wax ugu yar uga baahan yahay waxay tahay logistics mataqaana supply gas shidaal iyo rasaas iyo rashin uga baahan yahay hadda isagu soo marsado jidka un uga baahan yahay waxa ugu yar uga baahan yahay weena la ognahay dagaalka rasaasta sida ay dhaqso ugu dhamaatay shidaalka iyo xaraamadka and that's extremely crucial waxa ugu yar sidee marka qof aqli leh oo walaal uga sameeyo the only way uu soo saaro waxa uu Soomaaliland leeyahay that's fine la Soomaaliland leeyahay marka walaal soo it's okay marka inta waxa dheer khilaaf dhibaatooyinka ugu weynka iimaan saxayta SSC dhaxdeeda dadka majority goodo ala firdhi obviously kuma raacsana ficilada noocaan qabiil isku tagay weeye qaar baa waxa arkaan waxa ku dhaqmay inay tahay khald waxa ka iimaan kara waxa dadku aysan u arkin sax marka ku dhaq ilaa dad baa oranay oranaygu dad iyo deegaan ma kala lanay dagaal baan ku jirnay garab baan ma haysanay agan wada dad ka iimaanas ha ka dhalan kara marka horta saasan ugu hadlaynay laakiin time will tell dadkii qaar waxa la yiri one way baray la gooray lugu dul furtaan meel walba inay ka maragtay meesha oo building ka complex ka oo ta google ka waxa ugu qoran lgbtq a plus whatever you know lgbtq waa caadi waa okay ba ka waran maxay heday gabadh Soomaaliyeed oo la soo mustaafiray oo damacdayna tahriibto oo inta Muqdisho lagu soo mustaafiray barta laga aftuubto xalana lala galo oo khasab lagu haysto xalana waxa ka dhaca waxaan caalamka ka dhicin at least wadamada kale way qariyaan way baa they're open with it criminal organization ha laakiin markan ka hadalno dadku soo carar jiray soo ma garanaysid ila hadda waa caadan ha gabar baa ha maalin ila joogtay inta wax soo maqalnay ogaa ila joogtay gabadhi baa la qabsaday waxa la yiri dadkiina waa meesha lagu caayaa بلاديك باتايم حا يا
That's the thing. If they can't kill you, the gun to go high on could delicate and then the big so trian. Ha, Western ha, waha kadaran ku elitka PMCs, what are PMCs? My Wahalda professional managerial class. Formation in Wamel Morholu Kalatigi Sahib, ha, hello canny. Morhorala Kapsali, Marekin Bahaka Kufada. So why do you guys even talk about Hassan? Why are you? You might as well just say Trump or Biden. Si doorasho ayuu noqoto doorasho lagu kalsoonaan karo laakiin qaabkan ay wax socdaan haday wax ku dhacaan aniga kulli waxay muqatada waxa weeye gacanta ku garoorsi baa loo jiray dadku ayuu jiray oo gacanta ku garoorsi baa noqon saaxiib Sheikh Maxamuud dawana caadi oo dib malaynta arin Maxamuud weydiyo su'aal oo ninka uu weydiyo dhahay waxa laga yeelay wax u dhahay fadhi dadkiisu ma caydin lahayn haduu qayb ka mid noqon lahaa madasho taasoo kama maran lahaa inaad fadhiyo laba ayriyad durbaan baa loo timiraha aad baa waliba loo soo dhaweyn lahaa arrimaha dastuurka duq qaybayn ka qaadan lahaa sidii dani markuu Xasan keenay aan loo ayrin baan fadhiyana loo ayrinay oo ku salaabaya waraa kalmar fiiri wararta aniga waa la ayrin lahaa kuma dhihinayo hadal fisikal ku galay fiiri isaga kuma dhihinayo walaalkii aday hadlaya wuxuu yahay qofka mandate markuu leeyahay ma la hadli karo anna waxaan dhahay waxyaalo waxa jira mandate waa sida weesado kale salaad oo kale iriya salaad qofka aday neefi ka timaado soo ma jabeeyso qofka mandate hadii la siiyo mandate ka waxyaalo jabin kara jira waxyaalaha ina si aad u Soomaali leen kula hadlo ma u saabin lahayd markaa adigina u saabin lahayd adigu ma laha taas waa u saabin lahayd markaa anigu waxaan ka hadlay wax waaye qofka mandate buu haystaa kaliya ma difaaci karto in isan ma ka dhigin iri waxa ka dhigaya wax waaye wixii loo doortay dariiqa ma ku haya xasan waxa loo haystaa iri that's why waxa ka hadlayna taas waaye laakiin adigu hadda iska jicis ana qof wuxuu abisi weli ga saabbo la iska noqdo ama asanta tamaa inaad roos loo dirtay oo gacanta ku haya fardhiga howl weyn looma dirin ba howl kooban ba loo diray howl koobnaan gacanta ku marka arintan federaalkuna anuu ma qabayn fardhiga gooni ku haya maamul gool ifa hatta buulan ay qayb ka noqoto ta shaqo buulan kaliya u taala ma waa arin Soomaalida oo dhan dhex taala federaalka xamay walba inuu kasoo horjeesto runtii doorasho walbana waan aragnaa waa la soo qabsadaa markii xaaladu xumaatana xalana go'aamiya oo Xasan Sheekh ku qasbaya intee dadan tan Absolutely. asuguna meeshii waxa yiraahdeen waxa laga helay calankii Ethiopia iyo ID Ethiopia marka een hawaale sidii ku yiraahdeen meelahan ay sheegayeen ama hawaatu uu noqday bilii waxaan waa ku reernay anagu een hadda maakhri waxba sheegaysay laakiin taas haddii wasiir dirir ba ka jawaabay een hadda koorna een afayeenka een wasiir dirir rasmi ba ka jawaabay mad matalo waxa ka jawaabay in afayeenka in baarlamaanka ee gudoomiyaha ka Puntland afsaqayna oo maleena laakiin wuxuu yiri waa dad nolosh ka dhacay in dhayara ka hadlay wuxuu yiri in xabad ba meeshan u taal odagii maakhir basmeeyay ba ka hadlay in garaadkii ba ka hadlay adigu in garaad leeyin ma ogid garaad hadda ma qashid waxa moodaysa mutaqaana dad kale marka ma iimaanku yaqaanay saw iimaanka oo kala waydo marka dadkan inay ay ka dhigaan si sheeyaan ka heebta lagu matalay Ismaayil ka degeen oo dib kula yaad xaaladuna ay Ahmed isku u fadhiyo dadka dadka kala tahay Xasan groupkiisa nada ayaguna waxba riixaya waxa ay riixaya wax meel dheer gaarsiisan maanta wax xamarna siisan maanta amarna dadka laakiin sababta aawad ma ka sheekeynay dani approval kiisu wuxuu ahaa 10-20% Xasan markuu dhagaxa soo tuuraba ama kuwo la socda ama kuwo lagu shambareeyo campaign bay u noqotay ilaa qof kasoo jeeda la waayey marka hadda waa aragtay Axmed Madobe nin sumcad badan ma ahayn waad ogeyd ummadii kasoo horjeeda oo dhan ma daqiiqadu Xasan ka hor yimid bay wada taageertay Xasan iyo gruubkiisina waxay leeyihiin hala dilo hala soo qabto hala xiro airportka ma bixi karo
مرك حكيه وحكي خلدني أنا وحائري الشيخ تقدون وحن كويري أما لغاية بعدين عيناس إني ريديو أكتف تاعي وقف كان أي وهذا يا إبليس بالخلافة إبليس بهالكا دعاء هالكا هلا وامح هوا يا بنا لو بس جيلو أنا عارف أنا دي أدوغيت أو يعني سيد هايين سيد الودورتي سيد الأغميين يو كل واس واي ودي ماذا أنا ما يدوحها ما قلت هالك كلية بيفك تعطي روم جار كرتان يدو موقتا نيو بحي عن جد هو قوي كده على عير بري جعل موقتا هاي جا إيش كده جيستا صوت روم قص وحبك ما قلنا ما إنجليزكي إنجليزكي وحوس سمي يي ما يجيلي بودتك كقاعدة ما تاس يبي كيدك ينكشك أيوة نتوم كود وح كلا كشك تندراويش تي وقادي مركا عن جا هل ما دراويش تي لتشبي ناتين تيريس بقاعدة يا مركي وريا وحنا كقاعدة كرنيه أما ما يوحن دونا نحن I don't know. ملاحظ إلى إثيوبيا إلى إلى NFDC صار ما لغة سودي عواي حوين دتكم ساكين تا ومتى صورنا مساكين تا ما لغة سودي عواي أو كونفرت كا نيو جيل على كونفرت كم عند إني أربعة قطع أو أكتر وسيدي ليس هو وأوجا هاي و وأون جيل وكل بوي ما لكن جيل وجيل ومش أوبدني هاي ونركاس ونجيل جيل كونفرت ماركا هدي ay dadkan le en dadkan anagu cun jirnay ma u tagaan oo ka soo qaadaan waligood ya xaasida la seen lahaad dadkan si xaasida ay lahaad jireen dowladda degana markii dambe la isfahmay xasan wuxuu qorsheystay in konfurta ee bartamaha Soomaaliya uu yiraahdo waxan ka qabanayaa doorasho qofiyada Puntland he doesn't care billa markay bitay ilaa ka baxay ma muuna xiseenin waxban umuuna arkeenin laakiin hadda waxa ilaahay xamdigiisa in la soo gaaray in konfurta Soomaaliya maamulada ka jiray maamul kamida oo garab ku dhiftay qorshihii villa Soomaaliya ee bacrimiska ahaa ee gacan ku rimiska ahaa ee ahay doorasho qofiyo Jubaland waxay aaday doorasho dadban doorashadii qofiyo codka ee Xasan uu wadeeyay waa dhimashadeedii waxana kama jir doonaan aad u maasan tahay sadaal uu ku socday laakiin waxa mooda in ay waqooyigii intixaadi Xasan Sheekh Maxamed noo soo dhaafeen arinta maxaa kale adayd sadaal iyo waxa aad u maasan tahay waxa ka jiray deegaanka SSC wax badan oo horta khaldan baa jira sideedaba Xasan Sheekh Maxamuud waa naqaanayo waxa waa siyaasadiisu waa siyaasad qabiil ku dhisan taasi qofka uu shaki ugu jiro ama Xasan Sheekh Maxamuud taageersan waa qof aanan habeen jirin SSC markii qoloyinkii Mooryaanta cadawga ahaa ee go'ningoosatada markii deegaanada laga xoreeyay ee laga saaray muddo hadda sanad ay barbay ku sii dhowdahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diiday wafdi dawladda federaalka ka socda inay deegaanada tagaan oo golaha wasiirada ah inay tagaan soo indhindheeyaan report saxna ka soo gudbiyaan deegaanada reportkaasna international community-ga iyo cid walba daneeyaysa deegaanadaasi ay u sheegaan inay ka hoos galaan Xasan waad ويا وانا الى ما انت وحق قاعد كريني وي سياسه الصوماليه حسن شيخ ما عنده يتكلم مساجدك اسوي اثيوبيا قال لي ان افرتن كن او اثيوبيان انت قد كره دد انا سو كحست افرتن كن اثيوبيان تدوات كن نغ دلين مس تدوات كن اثيوبيان سو كحست افرتن كن نغ دلين انت كنت صور مريه معنا ما وحو ما بدليسو لكن وا وحا هو غامن سياسه الصوماليه سو وي كل فوجي الصوماليدي waxa kala gaarsiisay meel hadda xas waxaan la taageero oo xasan wato ayaguna ku faanaya akhil iska keenaya taaf iyo kala dheeri waxba adeerkiis ay adeerkoodii ay ka maqleen xafadahoodii wixii baa lagu soo celinayaa oo ruux haday taasaxayeen dhinacaan kale oo adigu leedahay Soomaaliya aan ahay
oo waxaan u geeyno waxaan qaban sidee uu arkaa xisaabta waana ku tirsatay I don't care bigu laayo ah ha ku soo amarku maxmuud raaniga hada topicasna waa galayna qorno ugu qoran maya wax ku weydiin rabay qofkaas waa qof somahan aan waligi konfur tagin hadda konfur soo dadkii kasoo qaxay ma waxa ka soo qaxay yar xamr jidban ha ula hada sabab المزارعين وحاسك ويراك أو في سري ويراك مالين يا في سينا ده ما دام ويعني أصلا ربين إن ودت كان سدود أو الله درس باستينغ أو مقطع دت كسر يا أفكار دي سكسي دكان مقطع سوشيالي إن مركا في سي هو هستي عبد الكريم حتى يا حارب مالين يا أقسم عبد الكريم مركا إن halkaas afkii sirta waysta sulfuri after 34 years most likely in year buuha dadku ayago couple generations samir ku dhashay ee san dadka local kasoo dhawaada jirin wax afhamar la yiraahdo ma jirin buuga hore aan dadka banaadiriga wa jirjiray afkooda yaani si wala ee ka Soomaaliya wuxuu dhahay wax rabtaan badin ka sameenaya ninkaas ma isoo celin karto wax kale oo misaga maya maya ande xashir markaas taas uu ku saxsanay because nimanka ninkaani authority wuxuu ka qaataa dad kale ma xushmeeyo madaxweynaha runta ma xushmeeyo oo Soomaali jooga marka masteryashii saadii loo tago oo fiir hadda xashir markuu dhaw imaam Muqdisho way diidayaan kulligood laakiin Kenya hadda u soo wacad ama Ethiopia ama Emirates orada ku baxaan isla daqiiqadii runta la isku sheego wax isku haystaan dad maalka kuma awood ma adig mootigilaad Hassan Sheikh duu kiraada imow waan hada fasir Ahmed Madob waa u tagay wuxuu ku yiri mada ku kala loo soo diray war waxa wuxuu yiri waa walba waxaan ka diiday ninkii idinkoo dhan idin xukumay ان دو علي وحاسي وريال با لو سو ديري حتى بلعان با دمن ان لا سو ديرو يا بلعان ان لا سو ديرو ان با دمن مركا حتى كي دوقنكا ها او حمص بو وху ليهي ان ميش خو كو تك حتى اوريدي واركت اتمس بيبريين وحي راهدين غرونك نو خيرا ان كسو دغنو اتمس وحي راهدين ذاتس نوت اور بزنس مركا atmis waxa isku dayaan inaysan Soomaalida way barteen inaysan wuxooda dhexgelin maxaa dhaa way fahmeen marka fashil fogaal fashil buu dhig jirin in la yiraahdo geesi wataan geesi mustaqbal marka meesha amar ku noqda Muqdisho ku noqda qabuurihiin iska qota masaajidada soo qota reerka guriyooda dumi sidii Netanyahu oo kale oo caruurti markii iskuulka ka timaado tuna waxay door ku leedahay ka ka qayb qaadato waxaysan xaq u lahayn isan had gudubaysan ku sameeyin marka taayada waxa weeye waa xayigata talay iga tahay marka ninka la yiraahdo Saadaal walaal la Jubaland doorashadeedu waa qabsoomaysaa sida ugu dhaqsaha badan insha Allah hadii la yiraahdo marka waa ku soo celiyay waa dabcan xumaleenaya xeer badan oo joogta masha Allah waa kaaga maad celinaya wana rajaynaya insha Allah inaad sharaxdid doorashadana meeshana aad tagtid insha Allah aan wana soo dhawaynaa inagu doorashada Dr. Maxamed oo reer Jubaland ah reer Khatoban labada ismaamul oo laba jiho kala qaatay Dr. Maxamed soo dhaw arimaha socda doorashada Jubaland suurka lagay la saxaanood soo dhaw Dr. Maxamed ma hadlay aan maleeynaa ma maqlo miy hadlay ma hadlay Dr. Maxamed ma muqta way ino ka gudbayna waa saadiqna soo dhaweey ninkaas waa wariyo reer Puntland marka isaga laftigiisa su'aalo waydiin karta abriid uu ku siin karaa waxa ka socda ee moqofka Puntland xaaladas saadiq jabay ha saadiq soo dhow walaalkay soo dhow aragtidaada Cabdisaaq noqon laabanayna insha Allah soo ku soo saadiq waxaanu ka hadlay arrinta doorashada Jubaland iyo waftigi maanta yimid meel macnaha ciwaanka uu jeedaa kor la saxay ee dastuurka sidii arrimahaas aanu ka hadlaynay soo dhow baasaaska uu ah oo meesha kaliya dowladnimada laga bilaabo haddana demoralization-ku u gudub hayna adeerow u leedahay dad ba haysta waxba haysta ama iyadu haysta waxba ma haysta agee kale wax yaalaan gilkaru waadana dhigisaneen dad waxa haysta ma adigoo kala waa ku dhagstay oo meel kale ka yimid Saciid ninkii maanta uu xaqeeyay mu mutala horta waaba anigu meesha markaba ugu horeeyay ugu dambaysay maba aqaanba laakiin qiyaasteedu waxa weeye meel far away place bu mutala kaa aortanika waxa keenay qobey
ها أنا قاعد أحمر جدبا أنا هاي كأها كاسيشك نكوي ما كان مقعيسة أنا مركب أيوه ريسي مكت لكن ما يدد مالها dad meelaha laga soo arursado iska ma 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 waxa dibaan new deal zero dibaan waxa weeye oo baarlamaanka ku saayay soo ceeb idin kuma aha rebellion in zayn openly zionist in wasiiradii u farto u fiiqo meeshan keeno uu yahay haldoorkiina maanta what you worry about ayaan haris ma taqaan waa reer Puntland marka take that marka abdikrino niho anagu marka u fiirsaday we are people under occupation waxaan haysto xognuga haysto foreigners yeah marka waye who are the foreigners may waniki maanti dhawaydo kale ninkaasi bal iska daabo shaqo kuma leh Puntland sida hadalkiisu xitaa shaqo kuma leh waxa laga yabaa isagu caruur inuu tagay asagoo local MP ah wuxuu ka sheekeynaya meeta saxiyo tii wax ku sameeyay samtan aqdaan tanna sidii si la mid ah hadii midmadu ka soo laabto golaha baarlamaanka dambe ama dawladda dambe tabaata baasax sanan ugu qabaa oo wixii midmadu weeyo tafatirid iyo kurtuma dhil iyo la kurtuma dhilo tayada sabayn doonta hadii wax ka soo laabtaan laakiin dastuurku waa heshiis bulsho dadka Soomaalida buudhix yahay koox gooni ma joojin karto koox gooni ma wadi karto laakiin dawladda federaalka iyo gureeda baarlamaanka iyo isay wala galgalaysa iyada oo talaabana arinta kale shaqayadu ay ugu mantahay weyn kambinka baa lagu galaa damaystir ka tasoo kamadaha ku gashay taasan ka leeyahay laakiin uu galjirow arigu waxaan qabaa Soomaaliya xaalad waxay maraysaa horta akran xagga doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka hadda jooga waxay ku adkaysanayaan in 4.5 liiga laga dhigo arin sharci ah oo dadka Soomaaliyeed wax ku qaybsadaan in laga dhigay laba arintaa waxaan qabaa waxa weeye masuurtoobasa arintii gelay suurtoobasa kulli aanagu aragtidayda haday laakiin hirgasho ta waxay noqonaysaa wax legal ka Soomaaliya waayo Soomaaliya markii koowaad mahay waxa la isku qabsado tin waxaan maraynaa 2016 ki 15 ki sanar la isku qabsaday ee waa iska laalaaday heshiisya markii dambe la galay wixii ba iska socday tahay heshiisyadii la galayna ma soo laabano tii waxba kama tirnay marka Soomaaliya heshiisya waa iska galaa laakiin mar walba waxay noqotaa oo sida doorashada loo qabto waxa noogu intii farmaad oo wax badan baa lagu heshiiyay la qorqoray haddana markii dambe waxa weeyahay iska noqotay oo qaabkii wixii socday in isaga socdaan marka waxaan ku soo koobay hadalkayga aan uga baxaya issue arintan doorashada aniga waxaan qabaa in laga hadlo doorashadan sidii loo meel marin lahaa in raisul wasaare cusub la keeno oo waxa weeye roob la tu baan qabaa in loo baahan yahay waxa la lahaa meesha rebel baa isaga soo bax isla rebel baan ka saarnaa adaw ka saarayna haddana markii aan niri madaxweynaha kala mandate sidii dhamaad soo sidii iimaan mayso maay madaxweynaha waxa la yahay waa mulkiile marka ana waxa mar waxa weeye caasimadda Soomaaliya ah laakiin hadda asubad Soomaaliya ma buuxin karto mana noqon karto in ajendaha iyo qorshaha Soomaalida ay wax wada lahaanayso lagu dareenayso asubad noqon karin baan qabaa aad ii aadadku waa bisama kamida believe me anuu shaqayn shaqayn jiray in ka shaqayn jiray day galtiro xaalay waxaan cali yaani halkaan ka sheegay waligi maanta ka horba sheegay saddex jeer ba yaani mashruuc ay gasoo cusboonaysiin la igu yar wallahi waa iska daayay billah security-gaana u baqay sababtu waxa weeye yaani mentality-ga meesha yaala dadka soo fakarayaan ma aha si sax ah ma aha war meel lagu noolaan karana ma marka anigu Puntland wanaagsanaataan rabaa Soomaaliyana wanaagsanaata Soomaaliya wada leeyahay oo kulligeed sharciigu taliya ay ahaato laakiin sida hadda muuqata iyo wax hamar ka socda baa wax Soomaali ku wada ahaan midada kale anigu qof aan midada kale hadda qof hamar naceb anigu kulli ma ahi haduu jireen anigu qofkaas ma aan arag laakiin anigu isku baa laakiin ma taqaana wallahi isku ha laakiin arintaas ikso horta ay ka badbadiyaan ninkaas la yiraahdo ee farmaajo kii hadlaabo wuxuu rabaa in uu hadda anuu markaan dib u eego ikso siyaasadda uu fiirsan jiray siyaasadiisi waxyaalo badan baan kulay ku aan ku raaceen oo asagii dani markaas qabteen hadii aan Spain attention waxay u badan tahay inaan taageero laakiin midkii kasta farmaajo basaas u sameeyay waa ka badbadiyaan waliba nin doctor Cabdisaaq Xasan leeyahay hadda korna waa u sheegay waxaan ku irurniyo sidiisa wax ugu eedeyn kartaa laakiin wax kasta oo la soo qaado laanahay kii lagu ciyaaray ma aha kan 2 August 2012 aan siiyay oo galanahay waliba hadda akhrisaan qodobka 121 iyo 142 ayaa awood iyo ogolaansho u siinaya in dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ku dhaqmaan dastuuradooda inta la dhameystiray dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya
أحمد الله مرك محوسمي دستور كيسة أي أسكر قلب كسيديتان إلى حد يسيديتان دواء دستور كجبلان